دادك فرح بدالي فرحة ديدا نعيبو قف جاعل وفير سدو فهم يا سيدو يا هاي واني السلام عليكم دمان ان اصحابتا انو وحيران ملك ستو جوكتان وحان ربا ان شاء الله هالكن ان المركلة ان كهدو برنامج كوساب سنة قبل دي استر كوري لباح وحان هالكن ان ترهاد ان كشيكني ان قبل داسي يحاج جيدي اي كلاتاقين balse kadib maxaa soo cusboonaaday waase xaaladu social media dibaato intee leeg ayuu u geystaa qoysaska marka arimahaasi baan insha Allah yaan doonaynaa inaan halkan aan ku wada falanqeyno balse hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe like share inta ino sar dhanka page kana de follow ina soo dhe oo muqaalada si share gareeya en waxaan la wada soconaa wa asxaabtayda inagu xiran halkan aynu ku sheegnay arin ahayd xaqiiqo in gabadhii istaagur libaax iyo haajigeedii in ay kala huleeleen ay kala tageen kala tagaasina uu sabab u ahaa kow in dhibaatada ugu horeysay ahayd social media waxaan arkay hadda muuqaalo gabadhii ma taqaanay ay soo duubayso oo yar yar ee goos goos la soo gelinayo TikTok oo niyad jab gabadha ma taqaanay uu ka muuqdo niyad jabna way dhacaysaayo waxaa suureysataa adiga oo dumar ah caruur ku joogo umul ah in haddana zowjkaadi ma taqaanay uu ku furo dhibaato aad u weyn waataa iyada wax fiicanna ma ahayn balse way dhacday marka waxaan arkay muuqaalo samarsiin ah oo ma taqaanay TikTok aad loo soo gelinayo gabadhaasi waxaan leenahay ilaahay ma taqaanay farj khayr qaba ku furo haddii inanka aad wada joogteen hal kala lahayd uu soo noqdeen waa alxamdulillah haddii ma taqaanay soo noqon waayana ilaahay mid ka khayr badan insha Allah Allah ku sahlo waan helisa waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda social media dhibaatooyinka u geysta qoysaska markii nin naag isqabo ee social media imaadaan dhibaatada ka dhalata social media waxaa lagu dumiyaa dowlada dhisan baa lagu dumiyaa maxaan ka wadnaa dee markii shacabka intee hadlaan markasta wax ka soo qoraan markasta ay wixii dhaca ay sheegaan dee dowladaasi Ethiopia ma taqaan oo ogeyn dhibaatadii kow wax ka bilaabo social media halka aragtay baan mareysa saaka waxaan arkay iyadoo dadku ay dowlada ay bareyso habka social media loogu dagaalo iyadoo baraysa arkay bal ka hore marka qoys hal qoys keliya oo ummadan soomaali inoo ka dhalan haddana aan dhex keenay dhibaato intee leeg bama taqaanayaan kala kulmi karnaa aad bay u fara weyntahay ay badan tahay marka waxaa qurux badan dadka isqabo in noloshooda gaarka ah iyo middan social media inay kala saaraan social media midda taallo waxaa weeye waa nolol qurux badan nolol farxad ee markaad arkayso laakiin murugo ee ku dahaaranta ka dambaysa weeye lamaan ogolo qoyskaasi wuxuu u burburay kow waxaa ka ahaa waa social media la yimid waayo markii aad daawato muuqaalada dib u daato muuqaaladooda farxaddii reereynta ka muuqatay waad garanaysaa laakiin saan u lahayn annaga aan u wadnay aan mataqan habeen maan u caynaynay iyo qoyskaasi sabab u noqday in uu kalato haddii gabadhaasi aad comment u qortay inankaasina mataqana aad kaga diraysay qayb baad ka ahayd burburka qoyskaas social media dhibaatadiisa waxaa ka mid a intaasoo qoys baan soo qaadan karnaa gabadhii rasmi rays iyo wiilkii ahaa farxaan dee waan ogeyn farxaddii ka dhexaysay brankigii beentaana loo jiri jiray iska ruwaayad ahayd in daawan jirnay iyadoon ognahay inuu been yahay waxaan la dilayo in haddana daawan jirnay laakiinse intay ku dambeeyeen dee markii way kala huleeleen wa itaasoo qoys oo kow iyo laba iyo saddex aan la dhahaynin iyo mataqanayaa social mediaha yuu burburiyey marka waxaan dardaaran guud siinaynaa markii qofka social mediaha haddii uu ku sii jiray waa goonideed laakiin raggu waa in dumarkoodu aysan social mediaha aysan keenin hadday gabadhii ee social media ku jirteen waa inay ninkeeda aysan keenin oo ninkasi iyo goonidiisa ma taqaana uu isticmaalo laakiin markii laysku kiin arko
social media soo gashaan ogaada waxaan ka dhalanay waxa way waa Soomaali Soomaalina sideedaba wax ay kala geysay isku dirtay ma ogiye qoys intii loo dhiso lagu xayay way ku adag tahay aad buu adag tahay waayo qoysaska inta badan waxa dumiyo social media ha yimaado waa ayda iyo aflagaadada markasta loo geysanayo ya waxa arkaya familka ee ka dhashay wiilkii gabadhu mid kamid ay baa marka hadalkiisa ma taqaan qaadanayo halkan waxa ka dhacayo in la yiraahdo kuma qalanta ka wadana iska fur iyo kuma qalma ninkan iska fur halkaas ma taqaan lagu kala tago ya dhacayso social media dibaato aad u fara badan ma taqaan ayuu leeyahay waxaad arkaysaa qoysas dhisan oo iyaga oo caadi ah waxyaabahan la yaabo oo social media uu sameeyo waxa kamid ah inan waa hor soo galay oo wuxuu dhashay san maqlay Lubnaan inkastoo la yiri gaal baa laakiin Islaam buu iska dhigi jiray iyo gabar asaga la socotay romantic bay jiri jireen qoys bay jiri jireen laakiin isma aysan qabin laakiin wax caynkaasi sameyn jireen kadibna dib muddo yar gudaheed wixii waa la kala booday meel la aaday lama garanayo ilaa hadda lama yaqaan marka inaguna hadda waxaan arkaynaa in qoysaskan hadda doonayaan inay noloshooda ku dhisaan khiyaali nolosha guurka khiyaali ma aha ee waa nolol dhab ah wey marka nolosha markii dhab loo qaato dhab bay noqonaysaa laakiin markii khiyaali loo qaato khiyaali bay idan noqonaysaa dad waxa arkaysa dhahayaan war asla kacsanna YouTube-ka iyo lamaan aan sameyno aan isma hirsano aan wada joogno debilkeen halkaas uu inaga soo baxaya laakiin noloshaasi xaqiiq ma aha waa nolol ku dhisan social media YouTube-kaasi aan ka wada qaraabano asla kacsanno hadda waxa maqlaysaa marka hebel uu dhacay YouTube iga qaatay nacalaabihi ku yaal nijaas dhalay weeye cayda halkaas ka bilaaban dadka marka laba garab bay noqon garabna wiilkii la safanaysaa garabna gabadhii la safanaysaa ay difaacayaan ilaahay uu gardarnaa iyo ida gardaran de intaasi nolosha ma karo ma taqaanayay ahayd nolosha intaasi bay ma taqaanayay ahayd anigu hadda ulama jeedo maxaa gabadhii walaashay ee hore aan uga hadlana ka hadlayo ma ku dhaleeceynayo laakiin waxaan leeyahay waa in aad isa samarsiisaa waa inaad isa samarsiisaa waan ognahay umul baa tahay gabar baa tahay muxuu ahaa qalbigaada ma taqaanayo dhaawac soo gaaray saasoo ay tahay waa inaad karti iyo aad muujisaa adeeg inaad muujisa wey ma taqaanayo in calaacal iyo baakigi TikTok wili waxba ma ku tarayo ilaahay hadda ma taqaanayo khiyaali ma taqaanayo noqonaya asaga laftiisa marka waa in nolosha khiyaaliga laga soo baxo nolol dhab ah ma taqaanayo ay noqoto marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed social media-hu waa inaan u qaadanna inuu yahay khatar waa inuu yahay seef nin kasta iyo sida uu adeegsado ay ku xiran tahay dad waxa arkaysa social media-ha ku jiray 6 sano 6 sano 7 sano ku jiray warigoodna ma taqaanayo qoyskoodana aan lagu arkin dibna ma taqaanayo uu ka jirin iyo dad waxa arkaysa kow u horeysay noloshooda kow ee ka bilaabtay social media halkina ay ku dhamaatay social media laftiisa waa dhibaato aad u weyn dhibaatadaasi waa inaan iska jirnaa aan iska ilaalinaa dawadiyaal waxaan intaas ku soo koobay barnaamijkan kooban in ku dulmarinay dhibaatada social media inta barnaamijkan kan xiga kulmeyno nabadgelyo.